kanaba waa maxdanta ay si rasmi ah ayaa goorro golaha IEC ee doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa banaan ay ugu dhawaaqeen in doorashadu si rasmi ah ay uga dhacayso laba iyo sagaashanka constituency ama goobaha sojoolinka ee dalka oo dhan halkaana ay ku sugan yihiin madaxda iyagu kormeeray doorashooyinkaasi iyadoo dadkana maanta ay u tahay maalin ay shaqada ka nasanayaan oo dowladdu ay shaqa ku dhawaaqday si ay fursad ku helaan ay ku gaaraan deegaanada qof waliba uu ku qoran yahay qorshe ka dhiibto hase yeeshee weli dadku waxa ay ku jiraan safaro meelaha qaarkood kuwana mar hore ayayba gaareen magaalooyinka dhowdhow ama goobaha dhowdhow ee caasimada ku dhow gobolka waqooyi bari ayaa ka mid ah gobollada ugu fogfog oo ay dadku ilaali ahaataan weli ay ku sii socdaan oonakaysa gawaarihiiba ee ayasaaka ay sii socdaan waa tahay marka doorashada guddigu ay ku dhawaaqeen inay beri dhacayso hore waxaan u ogeyn in Raila Odinga oo mucaaridku hogaaminayay uu qaadacay ka qaybgalka doorashadaasi maxaa iska bedelay mowqifkii Raila wararkii ugu dambeeyeyse maxay sheegayaan waa sidaa sheegtay jamaal maxkamadda sare ayaa saaka uga ballantay dacwada ay gudbiyeen golaha xuquuqda dhinacnimada ee qadka mas-uuliyiinta khaliifa khaliifa iyo odayaal kale oo xagga garsoorka oo ay ku doonayeen in lagu joogsado doorashada sida Raila hore u sheegay hase yeeshee koramkii ama tiradii markaasi la siinayay garsoorayaasha maxkamadda sare ayaa soo xaadireen qaar dawsha ka maqan wey nairobi ka maqan iyo kuwa ka cudud baartay halkaasi oo uu yiri guddoomiyaha garsoorka ugu sarreeya deegeen ee maraaga iyo nin kale oo hase yeeshee ay buuxsan weeye koramkii lagu dhegeysan lahaa in dacwadda la hor joogsado iyo in kale waxaana ay ku dhawmaatay in dacwaddaasi maanta aan la qaadin koram la-aan sidaa daraaddeedna la diiwaan gelinayo waqti kale oo dhegeysigeeda dacwadiina ay markaasi u muuqato inaan dacwadii aanay ku guulaysan qolkii soo gudbisay in la hor joogsado qayr ahaata waxa uu la hadlayaa yaanya keenka dambe dadka isaga taabacsan ee maasa fageeraha wey ee loo yaqaan uhuru park halkaasina la filayaa inuu kasoo jeeriyo hadallo lamida kuwii uu jeeriyey taariikhda ku saabsan inaanay doorashada ka qaybgelaynin balse lagu kala duwan yahay qaabka dadku ay u soo baxayaan in rafadaha dhici karaan ama mudaaraadyo iyo in kale wa isagu sheegay gudahooda ay ku sugnaadaha mise lagu ogaa amarada ugu waaweyn baati jeerin doorashada ka dambe waa tahay waxaad sheegtay in garsoorayaasha maxkamadda sare ay kulmi waayeen maanta koorm la-aan ama tiradii intii loogu baahnaa oo aanay soo xaadirin marka ma laga yaabaa haddii xitaa doorashada ay dhacdo in mar kale Raila uu dacwad ka geeyo ay dacwadani maxkamaddu dhegaysato oo ay go-aan kale ay ka soo saaraan mise go-aanku wuxuu noqon doonaa uun maxkamaddu maadaama ay go-aan ka gaari weyso ay kulmi weysay in doorashada la galo sidaasna ay hawshu ku socoto waa ka hadleen guddiga gaarka iyo garsoorayaashooda xukunka ayo waxa ay sheegeen suurtagal inaanay noqon doonin in ay mar walba maxkamadda sare ay fursado la yeesho inay doorashada dadku ay doortee ay hakinto saas daraaddeedna madaxweynaha ayaa la filayaa inuu saxiixo sharci muujinaya in markaasi si toosa ay ugu dhawaaqayaan golaha doorashooyinka intain officer iska jooga labada boqol iyo sagaashanka constituency ama deegaan doorasho taasi ayaana waxay suurtagal ka dhigaysaa toddoba maalmood gudahood jeer dastuurku u ogol yahay inay golaha doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa banaan madaxdooda waaweyne ay ku dhawaaqi doonaan waxaad inoo sheegtaa bal ka waran mar haddii mucaaradku ay yidhaahdeen kama qayb gelayno doorashada goobaha iyo deegaanada ay mucaaradku ku xoogan yihiin wararka ka imaanaya maxay sheegayaan sida xaaladduse waa sidee goorta oo la xiriiray ee wariyaasha ku sugan deegaanka Kisumu oo ah goobaha ugu waaweyn gobolka Yaansa waxaa radkadaha waaweyn lala sheegin marka laga reebo deegaanka Migori wadada highwayga oo isku xirta dhinaca Tanzania oo ay dhagxaan badan naasa taageerayaashu ay dhigeen mana muuqato wax rabshadaha oo waxaana oday ay ku walwalayeen ciidamo fara badan oo la keeni doono meelaha iyagu ay ku xoogay xoogka ku leeyihiin waxaana la sheegayaa goob kasta oo doorasho la geynayo kala askari oo keliya mana muuqato ciidamo waaweyn badan oo hubaysa goobaha walwalbaa laga qabo waxaana haatan muuqata inay ku kala duwan yihiin isma-aishiga naasa in maalinta berita ay mudaharaadyadii ay horan ugu dhawaaqayn ay sii wadayaan in maalinkaas doorashadu dhacayso ilaa Raila hore u sheegay ay guryahooda ku sugnaadaan maadaama aanayuhu ka qayb gelin walow toddoba kale oo ku jira madaxweyne uhuru kenyatta ay ka mid yihiin dadka doorashada ka qayb gelaya madaxtinimada lix iyo labaatanka oktoobar oo berita ma musharaxiin toddoba gaar ayaa ka qayb galay doorashada ma saasaad ula jeedaa hadaasaad ula jeedaa toddoba musharax oo uu ku jira madaxweynuhu xataa liiska weli uu ku jira Raila Odinga wala uusan saxiixin foomka jooga noqoshada ee la yihaahdo afar iyo labaatan bi
لما المشرحين في كتب الدليل شديد مشرحها كل شيء مجيس كدور الشرع من احتمالها كوريس كعمالية بريتو حصل يشغلين وديني أي شيء وروش علي إنه سنكاك يكري ومالي في سوري وكل شيء أو سنسعيل طوم كاتب والمخشرة أو سنتطورنا كان وكل شيء بالعوين وهو كياتا أيام مقعيون ودلغوا أركي أقوى بها فتحيك يولي وقاع كاملة ومنها فكر سوناري أي تشوغي أنغوا أركي شرع ugudan bayn Raila waxa la filayaa sida tiri inuu maanta taageerayaashiisa uu la hadlo waxyaabaha ugu weyn ee uu ka cabanayo ee uu san doorashadan uga qayb galeynin hadda soo koobto hadalada la filayo oo dhawbo amka ama waxa kamina inaanu kalsooni badan lagu qabin golaha doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan oo uu sheegay in loo soo xulay inay ahay qaab aan sharci waafaqsanayn oo qaar badan uu sheegay in meesha laga eriyo waxaa kale oo uu sheegay in meelaha doorashooyinku ay ka dhacayaan garaan deganada iyagu ay degan yihiin si gaara loo bartilmaameysanayay waxaa kale oo uu sheegayaa in go-aanka guud ahaanba doorashadii lagu baabi'iyey dalkan ka dhacday 8 August isagu ahaa ninka ku guuleystay asagoo shee laga ogaa hadalladii shideelka dambe waxyaabaha uu ka hadli doono dadku aad ayay ugu dhagataagayaan maadaama hore u sheegay hadalka kaba dambay 2020 ka bisha October maalin ka hor ayay jeedin doonaa mar uu aad uga fakarayay barinuu maalinkaasi inayo dowladda jibriil ay ciidamada u geeyeen meelaha iyagu ay joogaan oo u arkay xadaadis lagu saarayo oo uu qaar ka mid ah taageerayaashiisu ay weli u qareynayaan si waran mudaharaadyada bari oo ah ay doorasho dhacayso.